magacaygu bismillaah magacaygu waa hindaa cabdi hindagudani waxaan ka tirsanahay xoogga dalka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan xoogga dalka tirsanaado anoo gabar ah oo dumar ah sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa waxaan salaamayaa madaxdeena noogu sarreysa sida madaxweynaha wasaasaaraha taliyaha xoogga dhammaan waa salaamaya salaanta asalaamu calaykum wa raxmatullahi wa barakaatuh ciidanka qalabka sida gaar ahaan xoogga dalka waa salaamayaa dhammaantood salaanta asalaamu calaykum wa raxmatullahi wa barakaatuh marka inaad ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ka mid noqotid adigoo gabar soomaaliyeed maasha allah waa ku faraxsanahay walaalo anoo qof dumar ah oo gabar ah oo hooyaa inaan ka mid noqdo xoogga dalka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ma jiraan marka dagaalo aad ka soo qayb gashay haa waa jiraan sida gobolka shabeellada hoose gaar ahaan owdhigle yaan aad iyo aad dagaal oo annaga iyo kooxda nabadid nagu dhex maray oo aad iyo aad u tiro badan oo aan kaga guulaysanay maxaad dareentay marka markii dagaalkaas uu dhiigle ka dhacayay sidee u ahaa jawi maasha allah horta aad baan ugu faraxsanaa inaan anoo u dhimanaya dalkayga iyo dadkayga iyo diintayda iyo calankayga aan dareeska u xidhay anoo u dagaalamaya in anaga iyo kooxda nabadiid dagaalna hormaro dabadeedna aan ka guulaysaday ayaan aad iyo aad ugu faraxsanaa dowladdu waxay reform ama tirkoob ku sameysay ciidamada qalabka sida sidee u aragtaa marka maasha allah waa ku faraxsanahay tirkoobka lagu soo sameeyey ciidamada qalabka sida oo wadahir galay oo waxa kaliya lagu guulaystay aad iyo aad baan ugu faraxsanaa maasha allah madaxdeena aadka aadka u sharafta badan waa u mahadcelinayaa mushaarka waa loo kordhiyey ciidamada haa mushaarka waa loo kordhiyey waa loogu daray maasha allah aad iyo aad baan u faraxsanahay madaxdeena intaas iyo in ka sii badanba waa ka sugaynaa annaguna diyaar markasta waxaan u nahay dalkeena iyo dadkeena iyo diinteena iyo calankeena inaan u dhimanaan diyaar u nahay mar kasta dumarka soomaaliyeed ee kulamidka ah maxaad ugu baaqaysaa waxaan ugu baaqayaa hablaha soomaaliyeed oo ila midka ah inay ku soo biiraan xoogga dalka oo ay ka mid noqdaan Sous-titrage Société Radio-Canada